وحنو أرى كبري لابتا طوي تركينا أراشي وقعني ورشقني حقبك لاغي وارك حنا قوتني والنديد مقاس كامد كوين با لا يصوى عيا محاولا شديدة واتكبرو قد خروج قولها مستنبيت كابواند سومالي لان ومانتا كلان ورباهيناد كو قبتي مقالاد هرقيسا وحا يتاقران سفر كمدحويناها سومالي لان موسى بيحي عبدي يوفتي ووهقامينا ياي كوچوغان دالك مرايكن كا سيدو كلا قولها مستنبيت كابواند سومالي لان وحا يقو باقين شعبك سومالي لان يميلغو سوودة چيستان دفاع عدة قرنيمة سومالي لان وحا لي سومالي لان مراتو سومالي لان هرمره قابو سومالي لان خير كذا كو نرسوتو سومالي لان انبدن بيوسوها القنتي oo maanta dadun ku dhimi oo wad qiraya inay tahay qalan taaba galay oo isku tashaday oo taagan oo la qaybihii jooladmo oo dhan baqaalahaadii nabadgelyadeedii iyo waliba horumarkeedii waa baabacada sameeyay qoraxu qabi kartaa waa maya waa iftiinka ka baxay geeska afrika cid walba yar maanta maraykanka fursad buu haystaa uu magac ku heli karo oo ah inuu taageero dimuqraadiyadda waxaa in badan la odhan jiray waa xarunta dimuqraadiyadda dalkaasi Mareykanka waanu yahay runtii waanu soo maray gumaysi iyo xornimaa uu qaatayba waxaan leenahay maanta Soomaaliland stay away from Soomaaliland erey u dhe Soomaaliland kaasoo ah Soomaaliland waa dar xor ah oo ictiraaf yaa lagaaga horeyna ictiraafku wii helaysaa guddigeennana waxaan leenahay uu madaxweynaheennu hoggaaminayo Soomaaliland ummaddeedu waa uliyadeeda iyo isku tahay maanta way isu dhan tahay waana idin wada garab jaagan tahay runtii waxaan ilaahay ka baryaynaa guulaysataan maanta adduug iyadii oo dhabi waxay soo eegaysaa Maraykanka Soomaaliland taa u tagtay bal wuxuu ka yeero isagaa la sugayaa waa dowladdii adduunyada u weynayd madaxweynaha yagii iyo wasiirada intii u mudnayd ayaa la jooga Soomaaliland waa la aqoonsan doonaa Maraykanka yaa lagaaga horeyn waxaanu hambalyaynaynaa oo garab taagannahay qudbadii madaxweynaha iyagu akhriyey allahay soomaaliya dad walaalaa baynu nahay dad wada dhashay baynu nahay dad wax waliba ka dhexeeyaan baynu nahay waxa la dhiga dil la gooyo daloolka hanoo magacu hari maayo waan walaalnimadii iyo midnimada waxaynu ku weynay xamaariya waxid ka sheegtaa ku eri maynu waayo dee dhibaatada horaa loo sheegay wixii ay sii kordhisa ma xumaanay kordhisa mooyaane nabadgelyo ma keento waxaa ka soo qaadayaa oo kaga baxayaa faarax nuur nin la odhan jiray abwaala ayaa niman iyagaa wax walba uu sameeyey markaa wuxuu arkay nimankii oo ay cuntad wuxuu qabanayay u dhan nabiga weyday wuxuu ni weerarkii baryii labta toowi tirkeena araashi wagacdi warjiqdii xagabki laagii weerka xidhna guutanii wadnadiid magaas kaamid ka weyn ba waa ii soo wacaya maxaa wiila shadiidee wadka loogu dukhuurmuur hee soomaaliya waxaan leeah walaalkii waxay laayshiiye dahawdiidana halkiiyanu si soo marnay waad ogtiin lixdankii dowladnimada markaynu qaadanay saynis wulna midna waad ogtiin marka taxaasaska iyada halkaas ka dhiga warwaal la haneeya wixii ilaahay bixiyo walaalkaa wixii ilaahay siiyo waa loo haneeya ee taxaasaska soomaaliya ku leh oo aan leeyahay maanta arrinkan mid loo midoobo ha loo midoobo arrinkan maalintii aynu shaqa qabsanaynay laxdiina maaha waa maalintii aynu u midoobaynay amuuraha qaranka iyo gobolnimada iyo xornimada marka waxaan leeyahay ha la taageero wafdiga madaxweynuhu wato ee shaqada inoogu maqan ee dadaalka ku jira ee raadinaya nolosheenni iyo ixtiraafkeennii Soomaaliland maanta ha isku duubnaato insha allah waa isku duubnaato aynu u midowno amowraha qaranka anigu maadaamaan ciyaartooyaha kuwii hore iyo kuwii dambe farxadda darteed waxaan u ciyaarayaa madaxweynahayga jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaan u ciyaaraya waxaan ugu ciyaarayaa بسم الله صلى الله عليه يا هي بسم الله صلى الله عليه يا هي بسم الله صلى الله عليه يا هي بسم الله صلى الله عليه
إبراهيم شوكر سي بي تي في هرجيسا.